madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyo UNHCR oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee geeska afrika u qaabilsan maxamed cabdi afey oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wakiilka hay-adda u qaabilsan somaliland iyo soomaaliya waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dhinac iyo arrimo la xidhiira qaxootiga ku sugan somaliland oo ay u caddaysay xukuumaddu wakhtiga ay hayaan dadka ku dhow 14,000 oo qaxootiga ah kana yimid dalalka gobolka iyo kuwo kale oo ka baxsan qaaraddan afrika qodobada kulanka lagu lafaguray waxaa qayb ka ahaa xaaladda guud ee qaxootiga ku sugan gudaha somaliland iyo sidii loo maarayn lahaa saamaynta xeryaha qaxootiga lagu hayo dadka ay somaliland u aqoonsan tahay qaxooti sidoo kale waxaa kulanka looga wada hadlay dowrka hay-adda UNHCR ay ka qaadan karto yegleelidda xeryaha qaxootiga iyo samata bixinta kuwaasi oo qaxootiyadu inta badan ay xaalado kala duwan ku wajahaan ugu dambeyn waxay isla garteen in arrinta loo saaro guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac kuwaasi oo ka shaqaynaya hannaanka ugu wanaagsan ee xalka loogu heli karo qaxootiga cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya